dhinaca u malinaya maanta dadaaladii aanu samaynay oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmadu ay hoggaaminayeen ilaahay fadligii bay ka hatay subxaana wa tacaala si nabadeen noogu soo dhammaato. Runtiina aad baan ugu mahadcelinayaa darafyada dowladda inay naga aqbaleen arrimihii tala soo jeedinta u jeedinay. Runtiina waana ku mahadsan yihiin, fadligaasna waxay ka hatay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka xiga waxa weeye horta dadka soo barakacay ee bannaanada joogay loo gurmado culimmo iyo ganacsato iyo caamo inay u gurmadaan baan farayaa, laana dad maataabaa ku jira, caruur baa ku jirta, dumar baa ku jirta, qaxay xaafadooday ka qaxay, hoyna ay haysan oo aada mataqaana u tabaalaysan. Arrinkaana wax laga qabto horta farinta waa falayaa. Farinta ku xigta waxay intii dhimatay ilaah u naxariis subxaana wa tacaala, intii dhaawac soo gaana ilaahay u booga dhagayo. Kolley xaajadu hadday bilow tahay halkana ku ekaan mayso ilaahay idinkii, laakiin insha allah intaan ka gaarayna nabad waarta waanu u istaagaynaa, waana la soconaynaa si dhow iyo si fogba. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan hal farin u diro. Kolley dhaawac badanna waa jira, dhimashana waa jirta, kolley qadar ilaahay bay ka ahatay subxaana wa tacaala. Laakiin labada dhinac waxaan farayaa xoogaa inay kala durkaan, dhaawacyada kala qaataan, cusbitaalada la kala geeyo, nabadda iyo ehelnimada iyo islaamnimadana la muujiyo. Dadka soo galaya oo caruurta dumarka iyo baadiyaha qaxarka wareegayna wadooyinka in loo furo oo dowladduna ka qayb qaadato, dadkana baahiyihiisa ay daboosho baan rajaynayaa insha allahu tacaala. Runtii farxad bay noo tahay inay labada darafba si fiican noo qaabileen, si wanaagsan noo soo dhaweeyeen, madax iyo ragga kaloo saraakiisha ku jira amarkaygiina qaateen oo nagu ixtiraameen, nagu qadariyeenna. Runtii waxa weeyaan waa abaal ugu hayna, waan ugu ducaynaa ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Halkaana kaga harimayna, laakiin ilaahay waxa ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Soomaalidu waxay tiraa talada waa mara garan weyday, mara gaari weyday, mara kula gudboon tahay. Ilaahay waxa ka rajaynaynaa talada teeda saxda inuu na waafajiyo, naguna tooso camalka ku jirno si lillaahi oo khaalis ah ilaahay inooga yeelo subxaana wa tacaala. Saxaafaddan waxaa rajaynaya iyo laftigeena nabadda ka shaqeyso iyo wanaagga iyo fariimaha oo culimmada iyo kulli ay ka baahiyaan. Intaasun baan leeyahay, jazaakum allah khair, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Musiibadaasina waa waxay dadweynuhu galabsadeen oo ilaa ilaahay waa u naxariisan lahaa. Dadka waxaa looga baahan yahay tawbadkeen, al-amru bilmacruuf wanahyu can lmunkar. Haddii kale dadka waa la halaagaya, dadku doon bay wada saaran yihiin. Waxaan u taxsiyeynayaa dadkii meeshaa ku dhintay, weliba dadweynaha iyo intii ku dhaawacantay. Waxaa kaloon u taxsiyeynayaa dadkii gawaadhidu ay la dhaceen oo jidka ku dhintay oo dhaawacmay oo musiibadaasi ay sababtay. Waan u taxsiyeynayaa dadka daadsan magaalada dibaddeeda oo waxba haysanin oo masaakiinta ah. Waxaan maaragtay ku baraarujinayaa tujaarta iyo dadka walaalaha dibadda iyo gudahaba jira in dadkaa loo gargaaro. Dad baa halkaa daadsan, waad ka naxaysaa. Waxay cunaan ma haystaan, meelay seexdaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan, dawo ma haystaan, cid soo gurmanaysa ma haystaan. Dadka in loo gurmado, maamulka laftoodu inay dadka u gurmadaan baan maaragtay ka dalbaynaa. Waxaa labada dhinacba waa lala kulmay, dhinaca dowladda iyo dhinaca dhalinyarada kale waa lala kulmay, waa soo dhaweeyeen. Saakana wasiiradii baa lala kulmay, waxay soo dhaweeyeen nabadda, wayna ku dhawaaqday dowladdu. Madaxweynahana waxaa laga soo raray inuu arrintaa aqbalay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa asbaabta keenaysa inay nabadi dhacdo inay dowladdu ku tallaabsato, oo kow ay ka tahay ciidamada inay meesha ka soo saarto, waana ciidamada meesha laga soo. Haddii kale nabadi ma jirayso. Waxbaa dhacdhacaya saaka ahayd markii aan kala tagnay, oo arrintaa la isla qaatay. Haddana waxbaa dhacdhacayo, rasaas baa dhacaysa. Arrintaa in la joojiyo, dowladda waxaa looga baahan yahay iyadaa dadka u dhaaratay, iyadaa maamulka haysa, inaad dulqaadato. Waxa kastaa imanayay dowlad dulqaadataan u baahannahay oo dadka tixgelisa, masaakiinta u naxariisata, oo yacni waxa weeye kitaab Ilaahay wuxuu soo dejiyo aayad ah unbaan laga tegi karin, wixii kaloo dhan waa laga tegi karaa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dowladda, iyadaa dowlad waddanka ka ah, iyadaa maaragtay la doortay, sifa lagu doortay, kulli un la qortay oo la dhigtay. Waxaa looga baahan yahay marka dulqaadasho, dadka inay u dulqaadato hadalkooga, dadka inay u dulqaadato maxaa ku dhahay dhibta ka imanaysa. Marka iyadu ay noqoto hoggaankii aabbaha weeye waa aabbe, marka wayna dulqaadataa weeye. Marka intaasaan odhan lahaa. Dadkana waxaan leeyahay hal isdejiyo,
magaalada ayaan laga qixin inta hadda joogto magaalada inay joogto inta dibadda deganna inay soo noqoto magaalada ku soo noqoto baan maaragtay fariin u direynaa sallallahu calaa maxamed waxa kale oo ku daraya nimanka gawaarida wata oo dadka dhacaya war ilaahay ka cabsada war dadka u naxariista waxaa la ii sheegay nafarku inuu gaadhay $70 waxaa la ii sheegay nafarku inuu gaadhay iska rogada $50 war waxaa muslimnimada la sheeganaya maxay tahay sayidina nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam khiyaarta halkan isugu timi oo isimada iyo culimada iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo aqoonyahanka saxaafadda iyo dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka dib ilaahay baa mahad iska leh sida odayaasha hore u sheegeen kulankani wuxuu ahaa kulan isugu yimaadeen waxgaradkaas oo ka arrinsanayay arrintii ka dhacday boosaaso labadii maalmood u dambeeyey marka u horeysa horta waxaa ka xunnahay boosaaso inay laba maalmood oo mugdi ah oo xabad ah oo qaraxya ah oo dhimasho iyo dhaawac iyo qax keenta inay dhacdo waa ka xunnahay marka xigana waa garwaaqsanaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisu inay fusho waa la sheegay war saxaafadeedkani wuxuu ahaa mid daba jooga baaqii nabadeed iyo xabad joojin uu soo saaray wasiirka amniga Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF labaduba ay soo saareen xabad joojin iyo nabad anaguna waxaanu ahayn waxgaradkii la kulmay waa isla qaadanay in xabadda la joojiyo wixii ku xiga oo ah in xal waara la helana waa ku jirnaa intaas warbixin weeye baaqa kale waxaan u dirayaa dadweynaha reer boosaasood ama Puntland ama soomaaliyeed oo dadkan reer boosaasood iyo Puntlandba jecel waxaan leenahay ilaahay idinkiis waa nabad waxaan rajaynaynaa dhibaatada halkan ka dhacday inay intaa ku dhammaato madaxdii iyo saraakiisha aan la kulannay waxaanu ku heshiinay xabad joojin waxaan rabnaa inay hirgasho waxaan rabnaa dadka jecel nabadda boosaasood oo reer Puntland ama reer boosaasood ama soomaaliyeedba inaannu u sheegno ilaahay idinkiis waxgaradkii magaalada joogayna hawsha inuu isu taagay madaxdii kala duwaneedna inay nala qaateen dadkuna inay istajiyaan qaxa iyo barakacna in la joojiyo intii haatan qaxdayna oo bannaanada daacsan oo aan meelna haysanna inay soo noqdaan intii tuulooyinka iyo meelaha tegey oo iyagu hadday hooy iyo biyo haystana waxaan rajaynaynaa waqti dhow ilaahay idinkiisa inay soo noqdaan ilaahay saasaan ka baryeena dadkan waxaan ugu baqanaa in la istajiyo nabad iyo khayr iyo wada hadal iyo hawshii in loo kacay oo lagu dhex jiro ay ogaadaan waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo sahlo baan ilaahay ka rajaynaynaa sidii raggiigii horeyba sheegeen waxaan ka tacsiyaynaynaa dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare maaliyadeed iyo qax waxaan leenahay insha allah ha la istajiyo hawsha waa lagu jiraa meel fiican bay maraysaa inta dhimanna inaanu sii wadno oo waxgaradka halkaa fadhiyaa ilaa saaka wuxuu halkan u fadhiyey oo shirar ugu jiray arrinta in xal waara laga gaaro waana ku kalsoonahay insha allah in laga gaaro sida loo sheegay reer Puntland waxa weeye waa talo wadaag walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiin wa sallallaahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam caaway oo ay taariikhda miilaadiga ay tahay 18-kii bishii shanaad 1443 miilaadiguna uu yahay ama taariikhda ah 22-kii bishii 12-aad 2021 annagoo joogna magaalada Boosaaso oo halkaa ku fadhina isimadii culimadii aqoonyahankii nabadoonnadii bayacmishtarkii magaalada Boosaasood waxaan marka koowaad waxaanu ka hadlaynaa magaalada Boosaasood arrintii yarayd oo ka dhacday oo nimanka walaalaha ama ilmaadeerta oo xoogaa isku simbiriirixday oo qaladku ka dhacay waxaan marka koowaad u soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha Soomaalida ah oo afka dhagaysta waxaan u bishaareynaynaa
maanta waxaan u tagnay dawladda Puntland kulligood wada Puntland iyo ciidamadii ee maartay iyagoona magacoodu waxa bees beesif labadaas arintii ka dhacday shalay iyo xalay iyo maanta arinteedii amnigeedii baan isu taagnay waxaan la hadalay wasiiradii waxaan la hadalay darafkii kale oo BSF kulligood waxay naga qaateen inay amniga ka shaqeynayaan inay nabada ka shaqeynayaan inay walaalnimadii soo celinayaan inay wanaag sameynayaan marka waxaan u sheegaynaa waa bishaaro weyn oo halkaa ka dhacday labadii darafna waa naga aqbaleen inkastoo aanu xoogaa saluug nagu jiro wali ciidamada xabad wali yar yar oo googoosa oo dhacaya marka iyadana ilaahay waxaan ka idaynaa inay dhamaato madaxweynihii waa aqbalay wasiiradii waa aqbaleen darafkii kalena waa aqbaleen dadweynihiina waa u bogaadiyeen waxaan marka u sheegaynaa dadweynaha arintaas inay ogaadaan waxay yiraahdeen reer ninkii hebel ahaa awlaadiisi waa ka guudhay la maqalay waa u soo noqday ha la maqlo waxaan leenahay haddii la maqlay awal qalal waxuun baa jiray qaladaad baa jiray dhibaataa jirtay maantay amni bay caaway ku sugnaatay ilaahaydakis intaa yar oo aan leenahay waa la suulinaya maahay waxaan marka dadweynaha u soo jeedinaynaa iyo raggii hore oo waxaasi ka dhaceen inay ilaahay u toobad keenaan inay ilaahay u tadarucaan dadka dhintay ilaahay inaynu u barino kulligeen in ilaahay u naxariisto dadkii qaladka galayna inay ilaahayna u toobad keenaan dadkii xabadaha ridayna dadkaasi ku dhinteenna inay soon sameeyaan laba bilood oo mutataabica inay sameeyaan baan ugu yeeraynaa ilaahayna ay u noqdaan ninkii waxaa sameeyey ama u diray wax maaragtay hub bixiyey saanad bixiyey kula taliyey ilaahay ha u toobad keeneen dilku waa fitnada dembi ilaahay laga galo kan labaad weeye alladiina laa yadcuuna maca allaahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa allatii xarama allaahu ilaa bilxaqi walaa yaznuuna